شو بدك يا كلا دوان شلي يا مانتا والله ودا عسري يسنا يا ما قرنا يو إريو عن كوع بروفر حد هل كان كجرتا أو حتى أني جوبا وان دولا عدينا يا والله بالله زبا عليك شباب زبا زبا عليك شيء يددوينها إسلام كأو مسلم كأه إن معناها إيه راديان عبه بعد كوب كذا كجرا dhamaadkii bishii hore baadi goobkii aan galnay ee aan ku raadinaynay aabihi dhalay ayaan ayaa guuleystay waxaana is helay aabe iyo gabadhiisa oo aan is arag waligood alxamdulillahi rabbil caalamiin een waxaan maleeyaa 2020 ilaa 92-93 waqti badan ayaa u dhaxay yaan dib u madoonay inaan is aragno waxaana aan mahadda askale ilaahay ka sukow dalka TV oo baahiyay muqaaladan iyo intii garab ku sii nagu siisay in mataqaana muqaalkaas yimaado ayaan waxa ay ku nooleed 20 sano ka badan nolol bilaa aaba ah sababta aabihi dhalay uu u baadi goobi waayay gabadhiisa ayaan weydiinay aabe Axmed Umar Qanyare waxana uu ku warceliyay wallahi xilligaas dhalinyaran ahaa raadintii waxa ka soo kamaray dagaalka conflict ee dagaal soo kaya dhacay een inaan raadiyo gabadhan inay dhalatay inay jirto inay jirin baan ugu ma waa siima lama la siima siima tahraayn gabadhina haaskayga ahayd guursaday een joogtay xoogaa family problem u dhacay lagu kala tagay taasa jirtay alxamdulillaah awladunu ilaaha baxsho ana dhalinyaranaa xilligaas daad aan jiray iyo maanta aqliga iyo waxa igu jiray xilligan iyo daad xilligaas aan joogo waxa Soomaali waxa talaalada jiray inta tala ka boodo geedka booda xilligaasi la tijirin iska hortiidan iska qabto baash maba si raadin muqaalkii aan baahinay sida uu u aqoonsaday in qofka la raadinayo uu isaga yahay ayaan weydiinay aabe Axmed Umar ayaani aniga waxa isku lahaanay qofku waxa soo jiidan kara dareenka jismiga dareen waxa jira qofka owlaada adigu aad dhashay dad kale mid ma haddii aad aragto ama aad mataqaana aad maqasho ama aad aragto dareen aad jiro kusoo jeedinaa helist een qofka markuu owlaadiisa qof aqoonsan waayo ma jiraan aniga ayaan inay owlaadiidi tahay hadda aniga daah igama saarno maalintii kow aan muuqaalkeeda arkay yaa dareenkayga anigu mataqaana isbedelay dareenka markuu isbedelayna iskuma bedelin inaan mataqaana alxamdulillaah hadda reer Axmed ama aniga caruurta aan leeyahay alxamdulillaah waa ilaahay waa noo nimceeyay waa dhowr bahood waay dad qaan gaar dadka aruursaday dadani awowaan ahad oo reer waxaan joogaa mataqaana awowaan ahow caruurtiida caruur dhashaan awowayaal awowaan ah alxamdulillaah rabbaan laakin dareenki soo jiitay muqaalka markaan arkay aan arkay dareenki igalay waa dareen waalidnimo habeenki muqaalka daawanayay cadalaan joogay cadal habeenki muqaalka la sii daayay oo muqaalka arkay 12 saac gudahood aan mudasho kuwin si dareenkaas aan arkay aan uga falceliyay yaani oomi alxamdulillaah rabbil caalamiin qoyskiina waa helay ayaan Axmed Umar ayaan weydiiyay sida uu dareenkeedu yahay markii ay heshay aabihii ay ku haminaysay in ay mar uun hesho isku dareen ma ahan waxa waa insha allah dareen gooni maantana dareen gooni ah alxamdulillaah ilaah diiqa bixiyo laakiin maanta saa'ida u faraxsanahay maadaama dhowr 20 sano aan raadinayo aabahay الحمد لله ما أنت مال إيه فرحت بدن إني جرت أم ليمو والله ومركا هرت أبا أنت رادس كجرو وحواي كرب بدن إيه حيال بدن أدري ماي مركو أبا إلا سو حلي أما ما قال كي كواد أم مغلي ما شاء الله فرحت وين أدري ماي والله إن بدن وكو معناها مركا استوى كون يوجر إنا هلا والله لي قرب تاجد فهمتي هذا الحمد لله واهستا sidii ii jecelihiin qof loo jecelay inay jirto malaayimo sidoo kale hooyo canab canshuur oo iyana dib u heshay seegeeda ayaa nala wadaagtay dareenkeeda
أنا معناها الدرين كي واحد سكنشري ما داني قبرت مسكول كل دعي أو دي شر معناها قبرت هذا وعي الواء وضد بطن الدين وعي الواء أبو ماله أيضا تري أبي تشاهدين يسكب أبي كم مقيا بعض كم مقيا وصوما إني هذا أبي لين وعي على لين هذا سوا قص أنا كنا واحد مسكول يقول ما دانا لي أبي وعي الواء قبرت هذا وكر هذا كر هذا لا أنا هم بلينا إن أبيت هشو قبرت هيك أبيت هشو ما دانو النور يهاي هم بلينا مركو يمد هذيك ما أقصد ما أقصد هذا هاي سيدك أقصد والله أقصنا للوقف الأولاد كل دلوا والله أقصنا هاي ما أنت سيدك أقصد ناشب كل واس أقصنا تكده حيوا أكثر دحبي أيان مركي وقوس كوسو بيري aabaheed waxa isbedelay hab dhaqankeeda iyadoo ay ka fuqday falaar ku taagneed sida ay leedahay xayaad ibraahim maxamed runaantii ayaan horta waa gabar walaashay ah haddana waxa waayay waa gabadhii ugu horeysay aniga aan la saaxiibay sida ay tahayna shalay waxaan ahay gabar saaxiibteed oo walaashid family relative dhow aan nahay shalay sidaan garabkeedu u ahay aan horta maanta u ahay xaqiiqda dhabta waxay tahay ayaan shalay aabaheed markii uu ka maqnaa mar walba waxay ahayd qof diiqadeysan ama murugeysan marxalad murugay ku jirtay talow aabahe ma la heli doonaa adduunkan inagoo ku nool mis arki karnaa mar walbana waxaan dhihi jiray awalan allah tala saaro insha allah aabo waa la helayaa balse maanta aabaheed markii la helay dabeecadaheedii horta dhaqamadeedii marka laga soo tago marxalada nololeed ee ku jirto dabeecadda qofka uu dhasho waa hal dabeecaddii shalay iyo dhaqamadii waxay ahayd marxalad murugeysan balse maanta ayaan waxa ay ku jirtaa marxalad aada u farxad badan inay tahay gabar aabaheed heshay haddana oo walaal iyo waalidiin kale eheladii ay garab taagan yihiin intaas ayaa ilaahay mahadiis ah ayaan maanta waxa ay heshay aabe eedooyin iyo ilmo ku aabba ah oo ku nool dal iyo dibad noloshii wehella'aanta ahayd ee ay ka soo baxday ayay uga duceynaysaa dadka marxaladaas ku jira waxa waaye dhibaato ninkii soo maraa micnaha dareemi karo alxamdulilaah intii hooyo ka maqantaha allah u sahlo intii walaal ka maqanya allah u sahlo intii aabo ka maqantaha allah u sahlo qof kastaba muraadkiisa allah sahlo islaana la yahay maasha allah dalka tifina waa gacanta weyn ugu horeysay oo micnaha ii daabo keliya inaan aabahay helo oo ila murugooda ila raadshay alxamdulilaah waa u mahad celinayaa kun iyo kow jeer waxaa ugu sii mahad celinayaa maamo faadumo qeyr allaha siiyo waa hooyaday labaad maanta alxamdulilaah iyo xamdi ibraahim oo walaashayn ah saaxiibteyne maxamed yaxya jino dalka tv muqdisho